golaha ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ayaa aad sharaf u sameeyay in ka badan 40 shirkadood oo ajnabi ah oo degan dalkan Turkiga oo ganacsiyo kala duwan ku leh si ay khibrad iyo waayo aragnimo ugu qaataan ganacsatadan kala duwan ayaa la wadaagay golaha ganacsatada Soomaaliyeed xogo kala duwan iyo wadooyinkii ay u mareen xalinta duruftooda ganacsi sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyasha ganacsatada dhowr wadan kuwaas oo ka mid ahaa ganacsatada lagu casuumay aad sharafta u sameeyay gudoomiyaha golaha ganacsatada Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga kulankan cashada ayaa loogu talagalay sidii ay ugu qaadan lahaayeen khibradihii ay ku xaliyeen dhibaatooyinkii ganacsi ee soo maray ganacsigooda ay ku leeyihiin dalkan Turkiga kulanka ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga mudane Ibrahim Maxamed Maxamuud inay ugu baahan yihiin ganacsatada ajaanibta ah isagoo u sheegay in ay la wadaagaan xog iyo macluumaad dheeri ah iyo sidii ay u xaliyeen dhibaatooyinkii ganacsi ee soo wajahay ganacsigoodii muddadii ay ku ganacsanaayeen dalkan Turkiga sidoo kale waxa uu ka codsaday gudoomiyaha golaha ganacsatada Soomaaliyeed in si dhow ula shaqeeyaan golaha ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ugu horeyn waxaan rabnaa inaan ka warbixino kulankii maanta aan noogu qabsoomay magaalada Istanbul kulankaas oo ujeedadiisu ahayd is-xogwareysi aan la yeelanay dhammaan shirkadaha degan ajaanibta waddanka Turkiga gaar ahaan wadamada Afrika iyo Aasiya maanta aan casuumad u sameynay 40 ka wadan ee wadanka oo degan dalka Turkiga shirkadahooda iyo gudoomiyashada ganacsatada anagu ujeedadeena ahayd inaan wareysano dhibaatooyinkii la soo kulmeen si ay ku xaliyeen anagu ujeedadeena ahayd maadaama ay hay'adda Somali Business Council ama golaha ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ay tahay hay'ad cusub aan rabno inaan ka faa'iidno khibradaha ay ku soo xalliyeen dhibaatooyinkooda jiray taasoo aan iswareysi badan aan ku qaadanay aan rajaynayno intii aynaga aan ka helnay iyo intii dadkeena Soomaaliyeed ay dareemayaan intaba inaan ugu faa'iidi doono hadafkaasna waa hadafka ugu weyn ee hay'adda mashaakilaadka haysto ganacsatada Soomaaliyeed ee degan dalka Turkiga haday noqon lahayd dhinaca sharciyada haday noqon lahayd baahida qaanuun ama baahida xisaab xireed nooc walba ay tahay taasoo aan la kaashanay ama aan ku wareysanay dhibaatooyinka ay hore u soo kulmeen waxaan rabaa in insha Allah aan ayadana aan soo bandhigi doonaa riboryada ay sameeyeen sidoo kale waxaa goobta loogu dhawaaqay golaha xiriirka ganacsatada ajaanibta ah ee ku nool dalkan Turkiga waxaana loogu mahadceliyay goobta gudoomiyaha golaha ganacsatada Soomaaliyeed oo kugu shanfidiyay Bashiir Cabdiqaadir Raadiye ee telefishinka Shabelle magaalada Istanbul dalka Turkiga shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha